ergii gaarka qaramada midoobay uu qabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa booqasho ku tagay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana wada hadalo la xiriiray siyaasadda la yeeshay madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ee ergii gaarka qaramada midoobay uu qabilsan Soomaaliya James Iswaan ayaa isla soo qaaday arrimo badan oo ka mid ah dayn cafinta doorashada qof iyo cod, xoojinta amniga iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Ergii gaarka qaramada midoobay ayaa walaacay beesha caalamka ka qabto khatarta ka dhalan karta khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uu gudbiyey madaxweynaha Puntland. Waxa uuna tilmaamay in qaramada midoobay ay aaminsan tahay inay tahay laga maarmaan in si dhaqso ah madaxda Soomaalida arrimahooda u xaliyaan si hore loogu socdo. Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa ergii gaarka qaramada midoobay ku wargeliyey shirka wadatashiga Puntland oo lagu hadli doono ayaha siyaasadeed ee Puntland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. James Iswaan ayaa sheegay inuu dhowriyeen sida kasoo baxda shirka wadatashiga Puntland. Ergii gaarka qaramada midoobay iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxay kale ka wada hadleen arrimo muhiim u ah Puntland oo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaale sida qorshaha horumarinta dhaqaale ee Puntland, dimuqraadiyiinta iyo amniga, colaadaha soo noqnoqday ee gobolka Sool iyo Sanaag, iyo sida loo soo afjari lahaa fursado sii lahaa dadaalada nabadda lagu xoojinayo. Ayay ka wada hadleen labada dhinac, iyagoo sidoo kale isla qaaday sida loo abuuri lahaa xaalad ay hay-adaha gargaarka qaramada midoobay ku ballaarin karaan taageerada ay siiyaan dadweynaha. Maxamed Aadan, Shabeelle TV. Thank you.